Salaamulahi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyay. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xog culus oo muujinaysa in magaalada Muqdisho ay mar kale marxalad xun ku sii wajahan tahay maadaama ay ciidanka mucaaradka xaafada Horle isku ballaariyeen. Xasan Sheekh oo digniin ka soo saaray arrimaha ciidamada madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa xalay ay ku soo biyashubatay weerar uu ku qaaday mucaaradka gaar ahaan madaxdii xilka kaga horeysay, faahfaahin ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo khasaare geystay, iyo galmudug oo aad ula yaaban tallaabo dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo kaxaysatay ciidan aagga hore ee Al-Shabaab lagula dagaalamaya ku sugnaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay inagu soo biyar subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto aad naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinnimo arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-ka bisha Abriil sanadka 2021. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeynay khudbadii xalay sida weyn loo wada sugayay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u jeediyey shacabka ayaa isku bedeshay daandaansi dagaal oo mar kale ay u arkeen guud ahaanba golaha midowga musharaxiinta, isagoo weerar ku qaaday madaxdii talada kaga horeysay oo uu tilmaamay in colaad ay ku horinayaan magaalada Muqdisho, isla markaana la ogaaday kuwa colaadda u heelinaya iyo kuwa nabadda u heelinaya. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa ayay socotay muddo 8 daqiiqo ah, isla markaana si weyn ay u soo farsameeyeen kooxda u qaabilsan dhinaca warbaahinta, ayaa waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in dadaalo badan ay ku bixiyeen in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, laakiin maamul goboleedyo ku xeeran ajaaniib iyo waddamo shisheeye ay sabab u noqdeen in doorashada ay qabsoomi weyso. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey in uu dib kula laaban doono go'aanka la xiriira xaaladda uu ka qaadanayo muddo kordhinta ay diideen ra-iisul wasaaraha iyo 3 maamul goboleed ee la safnaa golaha shacabka sabtidana soo aadan, isla markaana uu soo gudbin doono wixii uu kala soo kulmo. Waxaana muuqanaysa in jahwareer siyaasadeed oo aad u xoogan uu wajahayo madaxweynaha. Dad badan ayaana u arka in dagaalka iyo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho oo loo maleynayay inuu soo afjari doono, laakiin taasi aysan dhicin. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha uu isagu magacaabay, ayaa ku adkeysanaya haddii uu ku adkaysto madaxweynaha in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho in xilka uu isaga tagi doono. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo gadaal kaga soo biiray waxay iska diideen muddo kordhinta, iyagoo sheegay in haddii dhibaato dalka ay ka dhacdo eedeysanayaasha ay qayb ka noqon doonaan. Waxaana muuqanaysa in khudbadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xalay wax badan aysan ka bedelin guud ahaanba xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Saacada kadibna waxaa laga warheelay ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka oo isku fidiyey xaafada Horle oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Wararka aan ka helayna waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga ah ay diideen guud ahaanba dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo, isla markaana ay isku sii ballaarinayaan xaafada Horle. Ciidamada ayaa xalay gaaray isgo iska faga xaafada Jungal Sisi iyo xaafada ka agdhow degmada Yaqshiid, waxayna halkaas ka sameysteen dhufeysyo ciidan. Ciidamadan ayaa sidoo kale waddooyinka qaar ku gooyay carro. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee xalay laga dareemay degmooyinka waqooyi ee caasimada Muqdisho waxay ku soo aadeen xilli uu isbeddel weyn ku yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka, laakiin madaxweyne Farmaajo khudbad aysan sugayn mucaaradka uu jeediyey. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay sii joogayaan Muqdisho ilaa inta madaxweyne Farmaajo uu ka laabanayo muddo kordhinta. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku qanci karaan oo xalay ay u arkayeen in madaxweyne Farmaajo uu hoggaanka doorashada iyo arrimaha amniga ku wareejin karo xukuumadda Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ciidamada faray inay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii hore ay ka soo baxeen, balse taa waxa ay ka biyadiideen, waxaana ay si cad u sheegeen in hadafkooda uu yahay kaliya in dalka ay ka badbaadiyaan muddo kororsi madaxweyne Farmaajo jeebka loo geliyo.
xaaladii cakirneed ee dalka ayaa mar qura qabowday kadib markii maamulada galmudug iyo hirshabeelle iyo maamulka koonfur galbeed ay si cad uga soo horjeesteen muddokororsigii uu samaystay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo islamarkaana ay madaxda dowladda federaalka u soo jeediyeen inay dib ugu laabtaan wadahadallo horseedi kara in la hirgeliyo doorasho ku dhisan heshiiskii 17-ka sebteembar ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa mowqif adag ka qaatay madaxweyne farmaajo iyadoo waraysi uu siiyey laanta afka soomaaliga ee p p c-da maxamed ibraahim mucallin mu-afiyeenka xukuumadda uu sheegay in kala aragti dubanaan wax weeg ay ka dhex jirto madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble marka la eego xaaladda rasmiga ah ee la xiriirta dhinaca ee doorashada iyo sida loo wajahayo mucaaradka in wadahadallo lagu wajahayo iyo in qori caaradiisa lagu wajahayo farmaajo ayaa la fahansan yahay inuu si weyn ugu kalsoon yahay in mucaaradka qori caaradiis lagu wajaho oo wax wadahadal aan lala furin sidoo kale daawadayaal xalay waxaa soo baxday warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo lagu sheegay in dowladda ay doorasho qabanayso laakiin wax wadahadal aan lagu laabanin waana midi midi ku taag maxaa yeelay mucaaradka waxay u fadhiyaan in wadahadalladii dib loogu laabto heshiiskii 17-ka sebteembar wix alaale wixii lagu kordhin kara lagu kordhiyo kadibna madaxweyne farmaajo uu doorasho qabto xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa weli xalay waxay isku dayeen in culayska ugu badan ay saaraan sidii ay ugu adkaysan lahaayeen in ay muujiyaan in ay ka dharagsan yihiin in muddo kordhin aysan wax micnaha usoo kordhin in dalka dhibaato mooye laakiin madaxweyne farmaajo uu ka dhagaadeegay iyagoona soo dhaweeyey beesha caalamka go-aankii ay qaateen ra-iisul wasaaraha iyo saddexdii maamul goboleed ee taabiciyiinta ahaa war naga soo gaaraya qaybo ka mid a magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in qarax xoogan uu ka dhacay saakay agagaarka isgoyska x control afgooye xogaha ayaa muujinaya in dadka agdhow isgoyska x control afgooye ay maqleen jug aada culus qaraxa oo jugtiisa laga maqlay meelo kala duwan ayaa dhacay abaare 7:00 daqiiqaa waxaana la sheegay in uu u muuqdo qarax ismiidaamina xogo hordhaca ayaa waxay muujinayaan in qaraxaas oo ismiidaamin ah mooto loo adeegsaday laguna weeraray xarunta asluubta soomaaliyeed ay ku leeyihiin agagaarka x control afgooye weli faahfaahin dheeraada lama helin khasaaraha dhimashada iyo kuwa dhaawacaba laakiin wax alaale wixii kusoo korra halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebba ka raalli noqdo xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa waxaa mar kale digniin uu ka diray xaaladda ciidamada iyo xilligan adag oo soomaaliya ay wajahayso isagoo xalay bogaadiyey dhammaan maamul goboleetyada iyo ra-iisul wasaare rooble go-aankii ay ka qaateen farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo u waramay wariyayaasha ayaa mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan muranka doorashooyinka iyo arrimaha ciidamada xasan sheekh ayaa sheegay in marar badan ay ku celceliyeen digniinta ku aadan inaan la siyaasadeen ciidamada balse la arkay wixii dhacay sida uu hadalka u dhigay sidoo kale musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada inay iska diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka aniga dhowr jeer waan ka digay in la siyaasadeeyo ciidamada waad aragteen wixii dhacay waxaana ku maadsan ciidamada diiday in loo adeegsado wax aan dastuurka ogoleyn waxaana ugu baaqaynaa ciidamada inay iska diidaan wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud ayaa sidaas u sheegay warbaahinta waxaa kale uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in wax waliba lagu dhambeeyo miiska wadahadalka islamarkaana laga wada tashado aayaha dalka iyo badbaadadiisa hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muqdisho ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale oo mucaaradka taageersanaa islamarkaana ah intooda badan militari kasoo galay magaalada qeybta waqooyi ee gobolka shabeellaha dhexe deriska la islamarkaana ay sheegeen madaxweyne farmaajo in madaxtooyada ay ugu geli doonaan haddii uusan dib uga laaban guud ahaanba xaaladda la xiriirta muddo kordhinta magaalada muqdisho oo la filayay in maanta wixii ka dambeeya saansaan colaad ay ka baaqsato ayaanan weli ka baaqsan maadaama ciidamada mucaaradka xaafada horle ay doonayaan inay isku sii fidiyaan walow ay soo baxay
ديسو إن مدحبين فرماجو ريز الوزارة يساقوا يسكو قبتين إن ولاويرو معارض كهدنا وحاسوب بحيسا إن ريز الوزارة محمد حسين روبلي وبول سياسة ديت كوري دي مدحبينها إسلامر كان مدحبين فرماجو وهاتن أمقضو مدي أوس كتكتي أو عم حبل لقى قبل كرين إسلامر كان أي قصب تهاي إن رئيس الوزراء قعدت أوجليو جودا هامبا دور شوي يمكن يدو أن لقان كرين برلمان كهدي ولا كل مقارهان قلا الشعب كي يطلع بض أي قاضي دونان جودا أنا وأنا أنت تبنتي نورك صباح نمو انتينو دي بقو كل مدونور كان حيقا وحن ذنكت جينا سيدا أيو نبتقليو نولي كل أنتي أمان الله.